qaybo badan oo ka mid ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ee bakaaraha ayaa maanta xiran, waxaana warar kala duwanay ay ka soo baxayaan sababta keentay xirnaanshaha suuqan oo halbowle u ah isku socodka ganacsiga ee guud ahaan Soomaaliya. Ganacsatada suuqa bakaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya midkoodna weli si rasmi ah ugama hadlin sababta keentay xirnaanshaha suuqa, hase yeeshee xoogga laga helay qaar ka mid ah dadka ku ganacsada bakaaraha ayaa ku waramay in sababta suuqa loo xiray ay tahay kadib markii ganacsatadu ay ka cabteen culaysyo dhinacyo kala duwan ka soo wajahay oo ay ka mid yihiin amni darro maalmihii lasoo dhaafay ku soo korortay suuqa iyo canshuur ay goobaha ganacsi ee suuqaasi ku soo rogeen kooxda Daacish oo la sheegay inay ganacsatadu culayska muujiyeen. Suuqa bakaaraha ayaa ah kan ugu weyn guud ahaan Soomaaliya, waxaana sidoo kale badeecadaha suuqaasi qaarkood loo iib geeyaa waddamada dariska la ah Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya. Ganacsatada suuqaasi ayaana waayadii dambe waxa ay ka cabanayeen falal amni darro oo suuqa ka dhaca iyo tuugo xilliyada qaar dhac u geysata dadka suuqa u soo adeeg doonta. Kooxda Daacish oo fariisin ku leh qaybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari ayaa la sheegay inay ganacsatada Muqdisho ku cadaadinayaan bixinta canshuur ay kooxdaasi ku soo rogtay. Lama oga waxa ay noqon doonto tallaabada ay dowladda Soomaaliya ka qaadayso xirnaanshaha suuqa bakaaraha. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.